taliyaha xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay kulan laba maalmood socda oo lagu qiimeeyay guusha laga gaaray hawlgal ka dhana hal shabaab gaar ahaan hawlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadu ay ka sameeyeen qayb ka tirsan gobolada dalka. Kulankan ayaa waxa goobjoog ka ahaa hoggaanka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilada midowga Afrika u qaabilsan hawlgalada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa kulanka lagu soo bandhigay qorshe midaysan oo ka dhana Al-Shabaab. Waxaan halkaasi ka hadlay taliyaha aniga waxa laala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna hirna gelinayna inay dhaqan galaan ka shaqeynayna wax kasta ee ka soo baxa halkan ee waqtiga loo qorsheeyay iyo sida loo qorsheeyay inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeena nala shaqeynaya ee sectorisku inay arinta ayda xoog saaraan dokumentiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.